abaan ismaaciil mira hada kor wuxuu dhahay een gabay u tiriyay tudciidiis waxa kamid ahayd allah haya nin iidaran maxaan daafta hore seexshay nin iidaaqsanaya maxaan daafida u kariyay jirkani muunan doonin maxaan hadal deeqsiyay ma degdegay xaajada maxaan ugu dulqaad yeeshay waji dabacsan dayma aan dareen gelin dubaaqii sudeexasho iyo muuse qosol dibadda yaalon ka iimaan luunta dacalkeediyo kanaan degay kanaan doorbiday kanaan dani mooday waxaan doodi kaftan aa sheekada ugu dadheeyaba السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وان سلام لمن في مال البدن اذا كجوكتان وا سوبر ومان يوتيوب جنال قداوان ايسان وياني توفيشيال وحاننا يسو دوان مر لاد مر سحاد ما شاء الله الحمد لله اسكو نقدنا اكس ماني كلو قروح بدل ما انت حاينا ودا فيديو عصب فيديو كان وحو كسابسن يحي ان انت ان او غدغلين وحا جرت غير ولا شيء اه او شل غاري غشاي ان عصبيتال تعالى وحا رجينيا دمانتينا يغو سو دعيسان وحان ليهي ابا الله كو عافيو ان شاء الله تعالى اذن كن دعادين وا اي مهم usoo duceeya intaas laga soo gudbo waxaan rabaa in fiidiyowyadii waa daawateen in commentiyadiina waa arkay in wuxuu dhahay in diinta ku soo laabto ayaan intaas sabab u ahayd dadkii qaar way la yaabeen dadkii qaarna yaani way isoo baydiinayeen in snapchat ee aan leedahay instagram ku commentiga kulli waxaan rabaa su'aalahaas oo dhan inaan idin kaga jawaabo dhageysateen hadaladiisa dhamaan waa dhageysateen in horta waxaan rabaa inaan idin sheego in aniga gabar walba oo Soomaaliyeed baan walaashedahay wiil walba Soomaaliyeed walaashiis baan ahay hooyo walba Soomaaliyeed gabadheeda baan ahay aniga kaliya qalad igama gelin wuxuu qalad ka galay family walba oo Soomaaliyeed maanta gabadhiina ahay tala idin kaga baahanahay een dhamaantiin waxa maanta dhahdan baa ku qancaa sababtoo ah shala idinka aniga yaani idin qanaayo u dhahayaa yaani tacadaalad beerabtaa marka maanta hadalkiin ina qaata waa qasab marka qaybta commentiga yaani insha Allah videogan waxa rajaynaynaa si wanaagsan u daawan doonto okay wuxuu dhahay in aad diinta ku soo laabto waxa sabab u ahayd ayaanita horta ma ogi ani laakiin mar walba u dhigi jiray laakiin ma ogi maalin maalmaha kamida waxa dhacday wiilkan horta waxa isku baranay ama isku aragnay markii ugu horeysay guri aan deganaa wiil deganaa bay saaxiibo ahaayeen hase ahaatee ayagoo saaxiibo ah baa waxa arkay saddex maalin camal arkay saddex mar camal arkay guriga uu maaday wiilka uu ma jiray een maalin kale inta waxa ku aragnay markuu dhahayo anoo roob fadhiyo ii imaaday maalin maalmaha kamida waxa dhacday beer lagu aalmiitay anagoo joogno baa waxa imaaday roob aad iyo aad u xoogan een dabcan roob markuu imaado qof walba uu cararayaa meel uu ka galaayaa oo uu dugaashado waalay kala cararay kaliisa meesha looga tagay mis anima aqaanin si fiican uu aqaanin magaciisa oo maqla laakiin mis aqaanin saddex mar leeba arkabo mis markaa meesha anaga ku cararnay gabdhihii wiilal badan aheen ajnabi soomaali waalay kala carar roobkii wiilashii wiilkaasi saaxiibada ahaayeen iyo gabdho iyo wiil meesha joogana waxaa dhahay wiilkaas maxaa ku dhacay meesha fadhiyo aqoon uma lihiyaani markaas waxaa la yidhahay in showistinimo ku gaaray wiilkii waxaa dhahay abow wadaa wiil inaa u tagtid ma wadiisid wiilkan wax ku dhaca qof oo macna dar meel iskaga fadhiya ma jira ama markaas wuxuu dhahay showista waaye in gabdho iska gadgada camal haa saas miyaa dhahay haa hay okay waaye roobkii soo batay qof meesha iska fadhiya waa bax roobkii ku baxay waa u tagay hada walaal maxaa kugu dhac meesha maxaa ku fadhiisay roob inuu daayso uma jeedid wuxuu dhahay haa waa u jeedaa waxa dhahay maxaa dadka iska dhex saareysa ma soo gashidaa dhahay yacni dadkan dhanba waxa dhahay soomaali ajnabi way ku jiraan dadkan ma ka xishoonoosa camal ma inaa xaafadeeda aadaa rabaa waxa dhahay okay xaafadaada aad ama roobka kasoo gal labaas wuxuu dhahay malahan roobkan waxa dhahay maleysi roobka lagu xanuunsadaayo okay oo dhaawo iska baxa gurigiisa iska aaday aqoon saas uma lahayn waa markii afraad camal aa arkaayo bisidi mano imagine kidi markaas ay ugu dambeysay asoo markaas ay ugu dambeysa baa waxa maqlay inuu gaal naqday baa maqlay bis markaa maqlay maalin maalmaha kamida maghrib ayadoo taay maghrib salaad maghrib soo dukan kidib waxaan hunsanaa xataa markaas saaxa waxa soo kacay aad xanuun ka soo kacay wax xusuustaa maalin ma habeen habeenada kamida maghrib salaad maghrib anoo dukaday oo wax daawanaya waxa arkay McDonald oo yaani beegar oo la xayeesinaayo oo kuuriyaan madow ah ayadoo la xayeesinaayo kulul oo markii laga jabsado holac ka baxay markaas aad oo kan ina soo tijaabi waayay waa soo baxay ani wiil kale saacid laa soo raacna waa soo baxna meesha McDonald ka iimaane McDonald ka markaa iimaane asaa ku aragna markaa anuu cunto dalbanaa wuxuu dhahay ayaan seetahay oo waa fiicana alxamdulillaah marka waa maqlayaa inuu gaal yahay waa maqal laakiin ana xaqiiq uma hayn wuxuu dhahay fiicantii nabad waa fiicana alxamdulillaah cuntadeena soo dalbanay miis asiga agtiisa wax yar ka fog iska fadhiisan anaka meesha cuntada iskaga cunayna cuntadiisa soo dhameysoono imaado wuxuu dhahay meedan la fadhiisan karaa haa may dhib mana soo fadhiisaa mootada maalin walba dilaale maalinta dambe ah cidda inaa u tago waay bis kursiga soo jiitay
اني ويلك ميل نو دخي سو فديستاي سانا اسك سو جينا اسن دخو دغتي بس ماركا انيغا شكي اي و جيرو موقتهي كاسا حاداي ولال وحاداي ولال سؤال من كويدين كرا اديغون قلد اي فهمينين ها وداي وحاداي وحا مقلي انيغا انا وخ اسك سميستنا مربا داي صوبتو ادينبي واي قف كدا وخ كسميسته ديمبي واي سؤال عربا انا كويديو هدا ايجي جوابي كرتو ايجي جواب هدا ديب كوغو تهينا وا اسك دين كرتا ها اوكي ديب مالها نو داي وي دين كرتا بس وحاداي ولالو وحا مقلي انا قال نقتي مخا كجيرو اني لالا دملي وي مانا ما اقانيا صدح مر عمل غريو كو اركاي مالنتي او ربك او فديه مالنتي افراد واحد مان شنات عمل واي ماركا اركاي بس وحادها ماركا اقون املي عيديس ما اقاني وحو يا ما اقاني لكن وا مقلي وا ودينو يالي ماركا حادها انا وحس كسميست ديدن هي ولالو انا قال نقتا مقلي مخا كجيرو وحودهي اباي حد ما اهنو دحاي وحا واي 2016 كي اهيدو دحاي ano somali joog ee beedo dha arintan hadda maahan markaas waxa dha okay 2016 ki ala somali joogta ha okay adi waa doodornay dad su'aalaysu weydiinay waa fahmi kartay meedo dayan waa doorn markaas waxa ku dhahay walaalo waxa ku weydiiyay waxa sheegayso ama haday markaas arkay baxday ee runtahay maxaa dha somali inta joogta maxaa u soo shaaciweys u soo bandhigweysay markaas wuxuu dhahay hadhowti inay cideeda ee waa walaalaha inta ay dhahan ee xiraan xabsi geeyaan maarta adi oo dhaqan cininigay ha marka waxa ogaataa dha waxa sheegaysaa inay been yihiin waxa markaas aaminsanayd inay been yihiin markaas wuxuu raa sidee been ku yihiin waxa Nabiga Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxa raa soo wiil yar ah oo waxa dhahay hoodiisa abiisan la joogin boo qabiiladi dhan inta isku wacaa dha magaalo dhan inta isku wuxuu wuxuu dhahaa dhahay ilaah ma ahan ilaah kale wax qanimo lagu caabud ma jiro anigana waxaan ahay rasuulki ilaahay muusan ka cabsanaa dhahay in la dilo een xaq xaq uu sheegay adi waxa sheegaysaa haddii xaq ahayn maxaa markaas soo bandhig weysa camalada markaas wuxuu dhahay marka waa inaan li xir maarta markaas wuxuu dhahay ani ilaahay markaas waa aaminsanay laakiin ma laga yaabo nabiyaasha inay bini aadan camal wax xirwaan isku soo sheegan markaas waxaa dhahay wama kaana lana anna atiyakum bi sulbanin illa bi idni llah wa ala llahi falyatawakkalul mu'minin nabiyada waxay dhahayna dhahay ma aha ina idinna imnaado xujacad ina idin keenay ilaahay idinkiisa mooyay idinma keenin karno taas wuxuu dhahay adu waa fahmi kartaa dad su'aal iswaydaarsanay laakiin ilaa wali afkiisa muusan nooga qiranin inuu gaal yahay ilaa wali markaas waxa dhahay laakiin yaani su'aaluhu i weydiinayo ba ka dareemay laakiin asiga wuxuu dhahay hadda ma ihi ee ebala aha jiray ha marka waa weydiin marka maxaa ku kalifay waxa soo weydiinay marka qofka su'aaliya waa weydiiyay marka uu dambeeyay marka hal su'aal oo aha hal wax oo ka xanaaqa jirtaadi markaas waxa dhahay een ilaahay wuxuu dhahaa dhaa wama kan ilaahay wuxuu dhahaa dhaa wama qalaqtul jinna wal insi illa liya'budun jinni insi uma awr inay caabudan mooye markaas wuxuu dhahay okay ala u leeyahay bay ka hadleysa markaas wuxuu dhahay ha okay oo dhaa waa ku fahmay su'aalo badan oo hadda su'aalahaas oo aniga weydiinay ana ugu jawaabo dabcan aniga wiilka soo socon waa ugu jawaabne laakiin hadda xataa dad waxa laga yaabo inay su'aalahaas weydiyaan marba inaa sheego marka su'aal waxa jirta hal wax oo ka xanaaq habeenkaas ay jirtay waxa dhahay een dadka gaalada waxay dhigi doonaan aad aakhir marka la tago een rabbana akhrijana minna fa in udana fa inna zalimun ilaahu naarti naga saar dambigaan oo kala hadii aan kulaabano fa inna zalimuna anaga ayaa dulmi badan mana laga yeelayo aakhir markii la tago waxa dhahay ay sheeg cadaab la u yaala dadkaas adduunka hada wax soo sameeyseena ma jirto qof walba maanta intuu nool yahay fursad haysta markaas intuu xanaaqo isweeneeyo wuxuu dhahay adiga fiiri adi janii naar ma dadku heesaa markaas adan maxaa waxna qosaa an naar galeysa adan ma bukudinaa gaal leeb ka hadlay adan ma buka hadlayni marka anigu waxaan rabay markii ina ogaado xaqiiqadiisa ayaa waxa saaray markaas xadha ana adan ma buka hadlayni waayo ilaahay wuxuu dhahay ayad macu kullu imrihi minhum ayud qala jannata an-na'im qof walba gaal adduunka joog inuu janna iska galo muudoonaa dhahay may gaal hadda ina janna gasho ma doonay may qof xaq ka leh ma janna galay markaas waadoodna adi waxa dhahay walaal waxa dhahay aakhira laba loo jirtaa dhahay waxaad ahay fama yaacmal misqaala daratin fama yaacmal misqaala daratin qayran yara ama yaacmal misqaala daratin sharran yara qof walba wuxuu la imaad uun buu qaadanayaa dhah shar iyo qaar wuxuu waato waxaad ahay madoodeyno intaan ka badan sababtoo ah waxaad ahay meesha joogno maqaayad waayo masaajid maan gurigeena ma ahna dhahay dadka maqaayad imaanaya xushmaday naga mudan yihiin hal mid baa ku dhahaa dhahay haddaa muslim tahay waa tahay dhahay ani matiin ku dhahaya mar walba waxaad ahay dadka wuxuu sheegayaan in aanaba aaminin darteeda ku weydiiyaa dhahay matiid mu dhahay laakiin aad hadda muslimta waa tahay haddaad aheen oo anaga nagu suroosidna
waxaada ilaahay baa ku jeedo ilaahay ku soo hanuuni waa ku duceynayna een waxaa dhahay hal mid baa ku dhahaa noloshaadi hore iyo tan hadda isku fiiri yaa dhawaal tii hore tan isku fiiri wax kale ma ku dhahay yaa dhahay muddo hal saac ilaa 45 daqiiqo 45 daqiiqo ilaa hal saac doodina dhahay dood wax ma ka keenina dhahay qofka bini aadanka ilaahay uun baa hanuuni karaa taa wax walba ku sheega xataa maxaa dhahay yaani in ilaahay kugu soo hadiyay hadaladeeda waa laga yaabaa markaas oo dhahay ilaahay dambab ku dhin gaal ahay waa ogaadaa laakiin su'aalaha i weydiinoo sida qof muslim ah su'aalahaas dadka ma weydiiyaa dhahay laakiin kulley anaga waxaa dhahay anaga shaqo ma kulihin gaal haddaa wax weydiiyaa dhahay ama qofaa dhahay diinta maaga baxday gaal intaa socotaa dhahay kan gaal waa inta waa socdaana dhahay meeshaan ma weydiiyo laakiin adhaa waxaa i dhibtaa dhahay ma i gubtay qof isku dhaqannahay isku luuqadnahay isku dhiignahay ee haddana lii dhahaya dhahay wadada ka dhunsan yahay marka saas darteeda ku weydiina xumaanaha u arkin anaga ma ku caaneyno maku aflagaadeyneyno su-aal la isweydaarsanay su-aalaha rabtaana weydiisa waa kaaga jawaabnay waxaa aqooninna waxaa dhahaya waa ani allahu waclam ilaaha og waxaa aqaanana daliilkeeda u keenaya waa uu jawaabaya kaasoo wuxuu dhahay okay haye waa mahadsantihiin iisoo duceeya waa baxna xaafadaa ku laabana walaabaa xasuustaa salaad cishaha markaa dukada fiiriyaa ciddiisa xataa qabiilkiisa ma aqaanin dadka qaar qabiil maskaxda ugu jira qabiil ahaane garb u siiyeysa dhahayan markaas maba aqaanin ba la doodaya bis waxaa dhaha okay dhib malahan wallaahi salaad waxaa dukada salaad cishaha dukada markaa xaafada ku laabana salaad cishaha dukada waxaa dhaha ilaahayow xaqiiqada mar walba adaa naga ogaadhahay wiilkaas wiil waxaa dhahay soomaaliyeed waaye wax maanta dhibaayana waxaa waaya dhahay qof soomaali oo xaqa ka maqan ilaahay hasoo hanuuniyay wuxuunuu sheegaya haddee runtaa dhahay oo dhahay ani mi anigu igu beeniyaa dhahay laakiin xaqiiqada mar walba ilaahu adaa iga og hadoo waxaa dhahay dhunsan yahay ilaahay rabbi raxmaan uu soo hanuuni hadoo hanuunsan yahayna ilaahay usii ilaahay usii barakeeya dhahay hanuunintiisa marka intaas laga soo gudbay marka markaas isku keen dambeysa ayadoo muddo kasoo wareegtay baa maalin maalmaha ka mid a meel su-aalo diini la isku weydiinayay oo dhahaya loo yaad balaasa baa isku aragnay wiilka oo ani oo guri isla deganeen iyo ani asxaab kale isu soconay gabdhihii wiilal marka soomaali badana ahayn asigana wiilkaasay balansanaayeen meesha isku arkeen meesha marka waxaa la isku weydiinayay su-aal aheyd maxaa ilaahay ka weyn marka meesha waa ku leexanay kooda hore su-aalaha la isweydiinayay meesha waa ku leexanay nin maleysiyan oo ahay makarofan moolka ugu weyn maleysiya inuu yahay oo maleya maleysiyadi mool looyad balaasa la dhahayo waaye magaalada bartankeeda eh soomaaliya joogtay ajaanibaa joogtay kuwa ani isla soconay asiga su-aala la isweydiinaya marka su-aasha wuxuu ahayd ilaahay maxaa ka weyn marka su-aashaan mar walba wuxuu dhahaa mase ugu jawaabtaa la yaabay bis qof soo istaagay marka dambe xataa asa ii sheegaya inay carab oo carab ahaa ninka laakiin ani maba ogeyn markaas qofka wuxuu yahay qofaa soo istaagay wuu ka jawaabi waaye ninkala soo istaagay wuu ka jawaabi waaye aniga usocda makarofonka iga warqabsaya marka markaasoo wuxuu dhahaa ilaahay waxaa ka weyn cirka mayaala wuxuu dhahaa dhulka maya intaa la yaabay ah makarofon ka qaaday markaasaa waxaa dhahay ilaahay wax ka weyn ma jiro ilaahay asaa adduunka weyn asaa dadkan abuuray wax ka weyn ma jiro makarofonka dhii waa soo laabtay marka su-aasha inay lacag ku xusantaa dhan ma ogeyn wuxuu dhahay soo laaba ninkii wuxuu dhahay waddankee ka imaaday waxaa dhahay soomaaliya ma dhihin gabadha haloo sacbiyo wuxuu dhahay soomaaliya haloo sacbiyo soomaaliya haloo sacbiyo markii lahay wixii kor saarnay dabaqyada wixii dhulka jooga hal mar sacbis qabsaday indhahayga ilana kusoo istaagay kuma farxin su-aasha aan ka jawaabo waxaa ku farxay soomaaliya meesha laga sheegaya bes su-aasha maanta dadku wareersanayeen in waddankeyga uu yacni waddankeyga uun in meesha laga sheego markaasuu dhahay gabadhana haloo sacbiyo waa lii sacbiyey wuxuu dhahay soolaaba bashqad lacag bashqad ku jirto isiiyo markaasaa waxaa dhahay lacagtan saa usii wadma furaya dhaha wax ku jiro ma ogi laakiin lacag inay taa umaleeya saa usii socdo qofku ugu horeya soomaaliya dadkan hadda soomaaliyada inta joogtay garaafaa dhahay qofku ugu horeya soomaaliya ama hayaraada ama haweeneed ama guriga ha ahaado ama jidka ha iga hor imaada su-aasha waa weydiinaa wax ku jiro asaa qaadanaya dhahay markaasuu intuu u fiiriyo wuxuu dhahay ayaane wallaahi wuxuu dhahay adduunyo kalaa ka imaaday habeenkii mcdonaldkana waa ogay maantana waa ku arkee ma aan qof adduunkan joogo ma tiido dhaha qof intaan la fac ee maskaxdan lama jiro markaasaa dhaha walaal adduunyo kale kama imaanina adduunkana hadda ku noolnaalee joogahee intaa ku qoslaa waxaa dhahay waxaa laga yaabaa qof walba muslimba ogyaadha ilaahay wax kaba inuusan jirin laakiin dadkan iyo adigaba waxaa laga yaabaa inaadan su-aasha fahmin su-aasha oo aad fahamtaana waa qeyb ka mida jawaabta saas darteed dadkan dhan way ogyihiinaa dhaha qof walba muslimleh wuu ogyahay ilaahay wax kaba inuusan jirin laakiin su-aasha aysan fahminaa dhahay bis ilaahay wuxuu dhahay suuratun cimraan inay tahay aayadda 190aad aa rajaynayaa ilaahay wuxuu dhahaa inna fii khalqi samaawaati wal ardi waikhtilaafi illayli wannahaari laayaatin liulil albaab
سماواتك إيه أرلاد أشياء وصبا إلهي با أبوري مركا وحالا إلهي قرآن كيسا كشيغ وحوال با إلهي نوع بس مركا أسكو كان دم بيسي أيضاً مركا أسكو كان دم بيسي أو دب دم بآنان أسكو أخين با مالين مال ماه كمي ده وحاد علي داد صوماليو كل أردا يا أكي أو ده هاي ويل كيني دين توك صلاتي ناغا إيو ويلال إيو وريا أوكي رينينا صومالي دو صور حقلا أبيسان صوع إيكو ده هاي وفيري مركا أنا قبيل كيس مركا اسمع غان ما أنت سيوريس مركا صار أوكي قبيل كاس أهاي ميا ها ها ويل كيانو مركا صار قبيل نما إذن قدو صار لكن شلي مركا عايسين على هذا صومال نما قرب نتاقصي لهذين وحوشيق لهذين بيلا أهان لهذا لكن واقو سحنتين قبيل نما نفتر كذا وحارة دا قفو حقو قبيسين بيلاتين حدي قفو البو صومالي على قبيلين حلاو دي وضادة تاغن ننك أجنبي نقول هاي قبلها صومالي دا قيمة مانا هنورين قدواي وانا رهاي هدا انت واح وشيغي لهيدين على سوق قبل هيدين دواتات هيسة تأويدين لهيدين يعني بربلام كويس محاوية هدا ايه لهيدين ديب كان منو ايمال هين ويل درايق الصومالي او شارعة تاغن لما اركي لينا رهاي او الحراي داد كان اسكي حرحراي مركا حدا واو في عانتيني هدا وقبيل القرب كسينا سين واب في عانتينا ويل دا في عاناتين وايدن كوغا همبلينا يا قرو كريم مركا سيقولت هاي مركا ايه يصبني سيقولت هاي وح في عن وايا لها دا وح مقابلة اسمه قفك وح في عن وايا وقابا كرتينا له وبيل صوماليان واكن حينا ولا الكن واي أنا كشرة ويقو إنكرارها لكن مو يصوتوا هاد إذن كوكو شيء هذا إذن كأنا كشرة وأنا ويقو إنكرارها إنه قال هاي مسلمين ما نوش يتعلى لكن كل حدا قفل بقل بيس إلى هوك بس وحدا على بيل كي ولا مبركي قاطي بيل كي أسد جنين ولا مبركي قاطي ويصوع عي وحدا عيانة يا باي وحالية وده هاي سؤالها يجي جوابتي يوح بدن على ياوي وحودها وحاربع وح إلهي كبرينا وح يكبرتو وحدا أنا جا أنا بهد رادينا يا ده مال وح لقى برتو علم لقى برتو أنا برادينا إيه لكن هذا هاي هذا لقى هنا جرو لكن وحدا وح قام وكبرا وحودها إيري سماري ده سودي جروا أوكي هذا عيال يير أو جور سلد جنة هاي يهبل متقاني ده ها كتب آخر ربع كسره هبل أصاب الشيق هي ها شيق ويا ده لكن شيق أسي waxa jirtaa da wuxuu wiilka waxa da wuxuu yaqaano oo aan aqaanina jirtaa da oo aan baraa da waxaan aqaan oo asii aqaanina waa baraa yaani waa kala faa'iideysanayna ilmaha yar yarkana waxa rabaa da laba kutubina waa akhriyo waa ima karta oo ku yaani waa ku faa'iideynaya kay oo dhaadib malahan bis aan xaafada isla markii waxa soo guurabo saddex bilood muddo laga joogo kidib oo xaafada kala aad deganahay saddex bilood ba maalin maalmaha kamid waxa dhacday gabadha social media ku aragteen oo Munir assistant ina aragteen in kala ma ogeeyeen gabadhaas oo magaalada markay soo dareysaan isoo wacday gabadha la dajiyay ayadaas dagaaleen xaafada sudraal laha laakiin Soomaalidu waxa ka sii ceelay shibiyaha maamada isoo wacday guriga degan dadka aad isku keentay way is dagaaleenay kaala soo baxay dhahay maaw dadkan xali okay aku dhahay salaad magrib aad dukaday waa baxay marka baxay ninkan waxa arkay marka qamis iyo imaamad iyo koofidiisa kaba tabo ameesha ayaan weydaa wa fiiri macnaa qof ku salaamay yaa taa hor markii dhigirtid moogtay laakiin ma fahmiinaasi وفيري وحده سنه وفيري كسو داهي انتو ماسك قاد محامي فان سنين مي عبد الله واينو هودا ها شيخ عبد الله ادهي marka waa oga inuu xaafada soo degaa la ilaakaana xaafada ma dama ku guur dibdam isku ma arkin kasara oo sheekh abdullah saatay wa fiicana nabad qari wuxuu dhaw guriga aa ka guuris ma socotaa ma xaafad kale u socdaa yaray haye way hawdaa meesha isku dhaafne marka la arkayna meesha isku dhaafne adi wuxuu soo wacay maalmo kadib asbuuc miya kadib wuxuu soo wacay wuxuu dhahay baayoy een waxaan waa inaa kulanno ha okay dib malahan aan dhahay inaa waxyaabo waxa iga maqan inaa ku weydiyaaraba ha dib malahan marka kulanno wuxuu dhahay baayoy Soomaalida qaati billaah ka taaganahay Soomaalidu way dhibeen wuxuu dhahay nafta ilaahu ay ii keeneen oo dhahay maxaa dhahay marka Soomaalida hadalkood iska xir dhagool amal nin fiyo haddii Soomaali waa waalanta waa waalanta waalanta dadahaana raba waalana adiga Soomaalida hadalkooda dhigisan dadka inuu stress haya laga yaabo haarahay yaa la deganta hebala wuxuu dhayaa la deganta hebala la degana ha hebal wiil fiican waa dhahay gurigiisa ma deganta ha okay wuu fiican yahay dadka isku dhaxdar dadkan kala dhigisan earphone soo xiraada aniga jidka markaa maraya qof waalan camal oo maraada dadkan dhan way bigiya binyinaada waxa ay ila hada dambe soo saari leeyinaada marka adana saas camal naqaada dadka hadalkooda lama dhageystay earphone ina xiritida leh wadada sida wax waa aan camal u maraa dhahay okay oo dhahay dhim malahan wiilasha dhalinyarada dhex galo dhahay dadkan isku dhex daraa dhahay okay oo dhahay bis marka meesha isku keen dambeysay bilkii dib u soo wacay wuxuu dhahay anaa baa hebel mid qaanido ha
هبل سوماليو استوا او غاده كاسو و خوله هبل قولك اسلا شير غرينيناي ان و ايغا بخاي ويلكي و بخاي ماركو بخاي ويلكو غرو دغناينا و خوي دهاي اما قف كلو شير غراي كان اما لعقت بشاده كاربا اي حافدين غريي سورادي و خاده حافدينا لعقت ا لبد قفد قولكو ا كو دغنتيين حتى هل قف كوما دغا دها حافدينا قاليك بدتا دهاي سؤال اهم و خاده هل قولا لا شير غراي حافدينا قولكا ان دغنا هواي لعقت لبدينا ديبتين ا اني كليغي waa yaa dhahay marka share gareen ayaa kaliye diibaara labadiin lacagta dhiibtiin markaas oo wuxuu dhahay een maxaa qolka yarka oo xafadiino een intaas aan lagu kireeyay aad qolka yarka maarta oo yariska ah oo store ka amare ha ha uu ka hataa wano banaayaa dha laakiin ma og yara in la kireenay in kan wiil ka baxay laba bilood uu no banaayay laakiin ma og yara in la kireenay oo ka iibay diyo dhahay iska dhahay waa ilaa marka saddex maalmood markay soo wareegto soo wacay wuxuu dhahay een soota ka sugayadi wax ma ka sugeenino ha soor waa ilaa hada weydiinaa waa weydii waxa ay qolka mal kireey raba ha marka xala wiilkaas weydiyay qol xafadiin iga soo kireey warahay ee hada kireysanaysid waa kaasa kaasa waxa la idaa een wiilkaas yaa waahe waa u sheegay wiilkaas reer hebel waahe een wiilka hada koor uu galo dadka dhig jireen waahe waa hada soo laabtaa oo maqaayad ahmarq saaran oo maqaayad heblaayn saaran oo ayan furin saarnay jirhaa heblaay cunt ku cunay asaa soo heblaay cunt ku cunay ake ha oo wiilashan la socdo ha usna naftirkiisu waa hay marka waxa la idhaah muhubta waxa la marqaati nin dhintay nin dheer oo waxa la beenaalay marqaati nin dhintay nin dheer oo qabsada astay hadda way joogtaa inkastoo video inta duwa aysan ila joogin laakiin weyn ooshahay ma ogyaa dhahay ani ma ogi shaqo kumarihi laakiin qofka afkiisa waxa ka maqlo uun baa ku xugmina laakiin ana xaqiiq uma hayaa dhahay afkiisa laakiin la ilaaha illa muhammad rasuulullah qof ku dhahay ana afkii ma dhihi kari ma ahna dhahay ha okay dhimana sidii guri loo kireey marka sidii guri loo kireey qof marka guri isu joogtiin yani waa isla hadlaysiin dabcan waa isla hadlaysiin qof guri marka isu joogtiin su'aalo weydiin jira marka su'aalo weydiin jira waxa dhihi jira marka wixii tagay marka badanaa dadku eedeen jira waxa dhihi jira qof a eedeenin naftaada hadii aad maanta dhan dad eedeeso adaa ku dhumeys iska raaf marka wuxuu dhigi jir mar walba ayaane qofkii aad ku la sheekaysto adoo murug walba dareemayo farxad oo dareemaan maxaa saanan ugu faraxsan tahay maxaa ku farxad gariye maxaa u faraxsan tahay waxaa tahay qof miskiin ah daacada faraxsan hadana aad adag waxa dhigi jir marka ha waa waxaa dhe waa qalbi furanahay laakiin qaladka ma jecliyaa dhahay qofku wuxuu waxaanan u qalmin haduu idho hadal adiga kula hadlaada waa iska celinaya ima dhihi kartid aad dhahaa ama hadalkaas ugula ma hadli kartid dadkana la iskuma af baraa dhahay farxadan aad arkoosidna waxaa waaya salaada haddii aad ilaahay ka cabsato salaada aa ilaahay isku xirto mar walba waa faraxsanaa heesaa marka dadkan marka waa kaasa marka abwaan ismaaciil mira hadda kor aan video idin ku dheereeyo maro hadda wuu dheeraaday laakiin aan idin ku sii dheereeyo marabo abwaan ismaaciil mira hadda kor wuxuu dhahay een gabay u tiriyay tuduciidiis waxaa ka mid ahayd allahay oo nin ii daran maxaan daafta hore siixshay nin ii daaqsanaya maxaan daafida u kariyay jirka nin muunan doonin maxaana hadal deeqsiiyey ma degdegay xaajada maxaan ugu dulqaad yeeshay weji dabacsan dayma aan dareen gelin dubaaqiisu deexasho iyo muuse qosol dibadda yaaloon ka imaan dhuunta dacarkeediyo kanaan degay kanaan doorbiday kanaan dani mooday waxaan doodi kaftan aa sheekada ugu dadheeyaba een waxaa gabay aa soo qaatana waxay tahay yacni ilaah dartiisa ani u caawinaa uu sameynaya wax laakiin dhib maahan badanaa dadka la dhaabaco ama la dhibaateeyo waa dadka qalbiga wanaagsan ama masaakiinyaasha ah ama dadka soo dhaweysta ama dadka wax u sheega ama dadka horumarkooda jecel walaahi weligii allahe hadal qaldan ani qof maba jecli inaa hadal qaldan dhaho laakiin dadka markay guri isla degan yihiin xataa waxay isku dagaalaan weelkan maxaa meesha u dhigtay ama waxaa maxaasan uu sameystay weligii xataa iskuguma imaanin weligii alle hadal xun isma dhihin asna imuusan dhihin ana sidoo kale laakiin dhib malaha mar walba wuxuu qornaayaa dhacay alxamdulilah ilaahay badbaadiyaa maad iska leh marka marow inaa video kusii dheeraada sababta videoyaashu soo dhigaan waxay idhi maadaama anii dhegaysatiin inaa asigan dhegaysatiin marka marow inaa video kusii dheeraada inta video waxay ku kulmi doono waxaa idinkii tagaa bishbishi buraqe caafimaad sidaas iyo nabadgelyo.